gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Sanaag maxamed jaamac xasan daada iyo ay weheelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada ceyrigaabiyo xubno ka tirsan xisbigaasi ayaa booqasho ku tegay si ay u hubiyaan xaaladda garoonka diyaaradaha ee degmada ceyrigaabo halkaasoo maalintii shalay diyaarad qaadi lahayd khadar cali dheere oo laba maalmood ka hor shil gaadhi ku dhaawacmay ay mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee cigaale magaalada hargeysa ka joojiyeen duulimaadkeedii ay ku iman lahayd magaalada ceyrigaabo si ay u qaado dhaawacaasi taasi oo mas-uuliyiinta garoonku ku sababayeen xaalad dhanka ammaanka waa sida ay sheegeen ehelada iyo mas-uuliyiinta xidhiidhka la sameynayay waxaana shilkaasi ku geeriyooday allah u naxariistee maamulihii kastamka degmada maydhe gobolka sanaag marxuum cali maxamed cali shilka baabuur waxaa ku dhintay cali maxamed cali oo ahaa maamulihii kastamka maydh waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo waxaanu tacsi u diraynaa eheliyadii uu ka geeriyooday aanu kale oo aanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay oo gobolka sanaag ilaa iyo xalayto aan laga seexanay lagu wareegayay inankii inankaa dhaawacu la gaadhay khadar cali dheere inankaasoo ina dhaawac aad iyo aad u halisi soo gaadhay waxa dhacay wax ummadda iyo islaamka ah iyo somalilan iyo shacabka ku nool gobolka sanaag iyo gaar ahaan degmada ceyrigaabo ee arrintu ka dhacday wax aad iyo aad looga naxo ayaa dhacay waxa arrintaasoo ah inaanu la diyaargareeyey inankaa isagoo dhaawac halisa qaba in diyaarad loo kirayo oo looga soo kareeyo magaalada hargeysa inankaana lagu qaado sida wax u dhaceenna waa sidan maxamed jaamac xasan daadey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka sanaag oo hadalkiisa sii wata ayaa xukuumadda somalilan iyo xisbiga kulmiye ku eedeeyey in diyaaraddii qaadi lahayd dhaawacaasi ay u diideen inay timaado garoonka ceyrigaabo islamarkaasina waxa u beeniyey gudoomiyuhu in garoonka ay ka jirto amni darro waxaa inankaa markii diyaaraddii lacagtii la siiyey oo la diyaargareeyey waxaa dowladdu diiday inay diyaaraddaasi soo duusho oo ay timaado ceyrigaabo iyadoo ku andacootay airbootka ceyrigaabo nabadgelye maaha airbood hagaagsana waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagoo madaxda iyadana tagnay airbootkii soo marray soo indhaindheennay airbootkaasi waa airboot caafimaad qaba waa airboot diyaaraddii ku degaan ku degi karaan qaar laamiye abuu dhaamaa oo uu ka wanaagsan yahay airboot waxaa ka dhimanay waa sifil afeeshinka oo aan waruhayn iyo duulista hawada oo aan waruhayn laakiin airbootka airboot caafimaad qaba ranweygiisu wuu caafimaad ceyrigaabo ammaan ma habaalay sidaanu warka ku hayno haddii aanay ceyrigaabo ammaan ahayn hargeysina ammaan maaha haddii aanay ceyrigaabo ammaan ahayn burcuna ammaan maaha haddii aanay ceyrigaabo ammaan ahayn laascanoodna ammaan maaha haddii aanay ceyrigaabo ammaan ahayn booramina ammaan maaha haddii aanay ceyrigaabo ammaan ahayn berberina ammaan maaha ninka yidhi xukuumadda kulmiyey sugan yidhi ceyrigaabo ammaan maaha waxaanu bulshada reer ceyrigaabo haweenweynaha dhallinyarada odayaasha cuqaasha salaadiinta u sheegaynaa ninkiina dhaawacma ee naftu hayso xukuumadda maanta dhisa waxay ku ballan qaaday inuu ceyrigaabo ku dhinto inankaa markii diyaaradda loo diiday baabuur baa lagu qaaday ambalas baa lagu qaaday isaga oo dhaawaciisu aanu ku qaadmi karayn gaadhi oo aanu dariiq mari karayn haddii uu geeriyoodo wuxuu u geeriyooday dayicii ka gaadhay dariiqa ka sii gaadhay nimanka idiin imanaya ee berri iyo saa dambe idiin soo doonanayaa cod waa nimanka idin leh diyaaradda dhaawiciina lagu qaadi maayo inta aanu anagu meesha berrina cod baa laydiin soo doonanayaa idinka ayaa arrintaa xukaam ka noqon doona sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada ceyrigaabiyo xubno ka tirsan xisbiga wadani waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waanu isku daynay lacagtii waxaanu baayacnay diyaarad baraysida oo garoonka hargeysa fadhida waanu ku heshiinay ninkii dayuuradda mas-uulka ka ahaa $80,000 baanu markay kicid maaganayd oo sidaalkii lagu shubay baa amar xagga xukuumadda ka yimi wuxuu odhanayaa yaa damiinanaya dayuuradda inaanay waxba gaarin af bu wax wuxuu nagu yidhi baanbaasar waa baddu ceyrigaabo iman mayso dayuurad xukuumadda kulmi hadday tidhi ceyrigaabo nabad maaha gobolka sanaag somalilan gobolka ugu nabad fiican waa gobolka ugu nabad wanaagsan oo ugu nabad fiican oo la og yahay oo barkhaati laga yahay ilaan ee kulmiya waxay ku talagaleen inay xidhaan gobolka sanaag umadda odhanaysaa kulmiya haddayan ilaahay naga qabar ayaamahaa yar ay ku sii cad goosanaysaa arrintaa waxaan u sheegaynaa bulshada somalilan dadweynaha reer ceyrigaabona waxaanu leenahay ceyrigaaboy waad maqlaysaan dhaawiciinnii loo keeni maayo diyaarado garoonkeenna waxaa ka jira iyo ammaanka ka jira degmadeennana mid aynu isla ognahay ba weeyaan arrintaa waxaan leenahay wixii caqli saliima haya arrintaa ha ka dhiidhiyeen sidee bay u tidhi iyadu gobolka sanaag ammaan maaha waa arrin runtii aad looga xumaado oo lala yaabo bulshada gobolka sanaagna waxaanu u sheegaynaa xukuumaddii talada haysay ee bulshada matelaysay ee talada dalka haysay maanta waxay tidhi gobolka sanaag ammaan maaha waxaanu leenahay dee ha la ogaado berritay imanayaan bal waxaanu leenahay xukuumaddu dib ha isugu noqoto iyadii baa isku mashquushay ishaysata bulshadii iyo wixii ummaddu ka sugaysay bay allowday
سند كهر ايه هيد مركي وسيرك دولست هودا ايه قاديد كعيركا سومالي لان بوغشوكو تيجي قرون كدياردا اي مقالدا عيرقا بو حلي قاسيو وسيركو بلانقادا ينو وحبادان كقباندونو قرون كاسيها سيشي بلانقاد يدا سيايان الى حد وحكفولين عبد الرحمن احمد